madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud inuu garwaaqsado inaan doorasho lahaan cidna aysan meel joogi karin asaga una cimri ku socdaa hadda waqtiga hadda asaga ayuu ku socdaa marka TC biri ayaan maanta u sii gogol xareynaa anaga isteediyada kale ee walaalahay ana waxaan leenahay mandela meel kuma joogi kartaana jubbaland ku dayda doorashadeena qabsada waxaa garabkayga taagan xildhibaan maxamed cali cumar caananuug oo ah xildhibaan jubbaland ku matala dowladda federaalka soomaaliya gordho waxaa soo dhamaatay doorashadii gudoonka baarlamaanka ee jubbaland waxaana la doortay gudoomiye cabdi maxamed cabdiraxmaan oo isagu ahaa gudoomiyaha hadda xildhibaan soo dhow doorashadan gudoonka maanta maxay ka dhigan tahay dabcan goobjoogna waa bismillaahir raxmaan raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah waa mahadsantaa walaalkay soo faysana tv ga shabeel tv na waxaan si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen maanta doorashadii gudoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka jubbaland waxaa noo socota doorashadii saa la socotid waxaa hadda noo dhammaaday doorashadii gudoomiyaha baarlamaanka jubbaland baarlamaankii saddexaad waxaan leeyahay hambalyo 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 ilaahayna waxaan ugu rajaynayaa xilka culus ee loo magacaa loo doortay xilka culus ee loo doortay ilaahay inuu u fududeeyo ilaahaan ugu rajaynayaa inta dhimanna ilaahay si nabad ah ilaahay nooga dhameeyo sidaad u jeedidba muddo dheer ayaa waxaa soo taagnaa khilaaf xoogaa isii jiid ah dowladda federaalka ah iyo ma garanaysa ii sheegay dowlad goboleedyada sida dowladda puntland oo kale iyo dowladda federaalka oo xiriirkooda maalmihii ugu dambeeyey oo isaga xumaaday oo xiriirkooda iska xumaaday dalkan sidiisaba waxaan ku wada joogi karnaa keliya doorasho waxaan doorasho ahayn laguma wada joogi karo cid kastaba santuuqa yarka ah wixii ka soo baxay inay iimaansato ayaan rajaynayaa runtii maanta waxaa farxad ii ah oon idinkan idinku soo dhoweynayaa runtii aan aadna ugu faraxsanahay in hannaankii doorasho ee jubbaland uu ka bilowday ilaa haddana si nabad ah inuu ku socdo farxad gaar ah ayay ii tahay shacabka reer jubbaland waxaan u rajaynayaa dhammaantood guul dabcan xildhibaan caananuug dowladda federaalka soomaaliya doorashadan jubbaland hadda ay waddo way ka soo horjeedaa waxay dalka u jihaysay doorasho qof iyo cod ah waraaqo kala duwan bay soo saareen wasaaradda arrimaha gudaha inaysan aqoonsanayn marka doorashadan hadda jubbaland ay waddo haddii dowladda federaalka aysan aqoonsi uga helin seebu maamulkii iyo horsocodkii dowladnimada jubbaland ay noqonaysaa walaal waa mahadsan tahay waa su-aal aada u fiican waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo horta jubbaland inay isdoorato dastuurka dowladda federaalka ayaa caddaynaya qodobkiisa boqol labaatan iyo koowaad iyo farqooyinkiisa ayaa u caddaynaya inay iyagu doorashadooda ay qabsadaan dastuurka jubbaland ayaa caddaynaya inay doorashadooda qabsadaan aniga ma ogiyo hadda wax khilaaf weyn ah oo taagan waxa yaroo dhimanna waxaan rajaynayaa in si nabad ah inay isaga dhammaan doonto insha allahu tacaala hadduu ilaah yidhaahdo nin kastaba waxaa leeyay dhinac uu dhuma jidaa u jirta dowladda jubbaland sidaad ogtahay mandatekeeda waa dhammaaday cidna mandatelan meel kuma joogi karto marka markii la gartay inaan mandatelan cidna aysan meel ku joogi karin ayaa waxaa la go'aansaday inay jubbaland doorashadeeda gasho runtii annagu halkan waxaan u joognaa baarlamaanka labadiisa gole ee jubbaland laga soo doortay waxaan meeshaan u joognaa inaan xaqiijinno habsame u socodka doorashooyinka jubbaland oo aad ogtahay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha in la magacaabay baarlamaankii saddexaad la dhaariyey maantana gudoonkoodii aan markhaati ka nahay gudoomiyihii ugu horreeyey in halkan ugu doortay ayaad markhaati ka tahay haddana waxaan sugaynaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad in sidaanoo kale inay nooga dhacda ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala maalmaha fooda nagu soo hayana waxaan rajaynayaa madaxweynihii saddexaad ee ay yeelata dowladda jubbaland in doorashadiisa halkan ay si nabad ah ugu dhici doonto dowladda federaalka horta hay-addii ugu sarreysa annaga wa broseska meesha ka socdana waa mid xor iyo xalaal ah runtii dowladdana annaga ayaa wakiilka ah marka ugu dambaysa waxaan rajaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud inuu garwaaqsado inaan doorasho lahaan cidna aysan meel joogi karin asaga una cimri ku socdaa hadda waqtiga hadda asaga ayuu ku socdaa marka TC biri ayaan maanta usii gogol xareynaa annaga isteediyada kale ee walaalahay ana waxaan leenahay mandela meel kuma joogi kartaane jubbaland ku dayda doorashadeena qabsada cid kasta dastuurkeeda iyo dastuurka dowladda federaalka ayaa u caddaynaya qaabka ay doorashada u qabanayaan iyo qaabka ay doorashada u galayaan aad baa maadsantaa xildhibaan thank you aad baa maadsantaa shukran internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah
oo xawaarigiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah